الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب رجز من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. ولا ليال إلهي جل وعلا وحاو مدنك كرامي كرامادي فضائل سيدين مرر بضان تلماني قار كود فر بضان وحاكم ذين إلهي جل وعلا أسود دشيي شريعة وقفت لبضني دي أو إلهي أرلد أسود دشيي إنو إلهي شريعة أسود ديبي نبي أنبياء وقفت لبضنا. ولا ليال شريعة الناس إلهي ونسي يو كامل ككدغي إلهي وحو البكو عدي إلهي وكتل مامي فرقانت إنو ياي كتاب يفرق بين الحق والباطل كتاب حق إيا باطل ككلا عدين إيا وكلا سارا إيا قال لماذا إيا إيمان ككلا عدين إيا بدعة إيا سنة كلا عدين إيا شيء حق يا كباطل كامد كلا عدين يا وح نافع واحتر كلا دافت له يا وح ضار رجع ضرر كي دي بعتدا يا دي لا ذلك كلا عدين يا أي لا جل وعلا إنه سدك وعلا إنه سدك يا شريعة أن وح بكتجن أو وح بأنو كجتجن أو تفصيلا لكل شيء نتاي لا يقتل مامي mid shay ka saacadeenaysa waayabay kala cadeenaysa waxa kamida waxa qabiix ah xun iyo waxa xasan ka ah wanaagsan shariicadaasi waxay xoog saartay ashiyashan ah oo daruriyatul khamsa culimadu bixiyeen ay xoog saartay ashiyada daruriyatul khamsa ay u bixiyeen culimadu ee shariicada islaamka ee nabiga lagu soo dejiyay sallallahu alayhi wasallam ay xoog saartay ee ay ilaalisay ee ay dhowrtay waxa kamid ah aqliga ilaahay bilaadanka uu siiyay iyo nafta ilaahay uu geliyay ee ku jirta labadaba waxay kamid yihiin waxyaabaha ilaahay uu dhowray ee shariicadu ay xoog saartay muhaafadadooda iyo ilaalintooda. sida awgeed ayaa ilaahay rasuulkiisu sallallahu alayhi wasallam sharcigoodaas waxay ku xarimeen oo lagu xaaraantimeeyey wax kasta oo qofka muslimka caqligiisa dhib u soo jiidaya oo dhibaya. ilaahay waxa uu xaaraantimeeyey jalla wacala خمرك بلا حرنت بي. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. إلهي جل وعلا وحويلي يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب رجز من عمل الشيطان فاجتنبوه. إلهي وحويلي خمرك iyo qamaarka iyo turubka iyo waxa la halmaacla dhammaantood waa camal shaydaan oo shaydaanku dadka uu ku lumiyo oo uu adeegsado inuu dadka xaqa ku weydaariyo waqtigoodana ku baabiiyo ilaahayna ay kaga fogaadaan. waa rijsun min camali shaydaani fajtanibuhu bilaayri waa qurun camal shaydaan ah ee ka dheeraada buu ilaahay ilaahay wuxuu yidhi lacallakum tuflixuun. waxaa mudantiin haddaa sidaa yeeshaan inaa liibaantaan buu ilaahay yidhi.
إلهي جل وعلا خمرك وحارن تمي شرع هذا رسولك صلى الله عليه وسلم مركي هوري مركي ونبي الله صوت دي صلى الله عليه وسلم خمرك مركي لي لما وضع حارن تمين مراحل يوسف مري كلا دوان مركي الدنبايا وإلهي جل وعلا إيا النبي سحرمين ولا ليال خمرك ووحك استوى عقلك من دوريا او عقلك قفك بدلا او قفك عقلك سي تكسية ايا خمر ليد هذا وكو بعض اهل العلم يرى الخمر كل ما خامر العقل ووحك استوى قفك حسكي يا درانكي يا قرشدي الهي وسيك تكسية مركو عبو ama waxa la xukunana seenu sheegi doono wax kasto xukun ka yeesha ama dibta yeesha khamriga walaalayaal ilaahi jalla wa ala waxa uu ku sheegay inuu manaafic leeyahay manaafic dheef inuu leeyahay wuxuu ilaahi sheegay inuu dibna leeyahay markaas ilaahi waxa uu sheegay in dibtiisi iyo dheeftiisi markii la isbarbar dhigay dibti ay ka badatay dheefti markaas ilaahay saw xarimay ilaahay wuxuu riyay saaluunaka anil khamri wal maysir waxay ku waydiinayaan khamriga iyo qamaarka iyo turubka qul fiihima ithmun kabiir wa manaafi'u lin nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima bilahi waxaad ku tiraa ilaahay yiri labadooda waxa ku jira dheefo waxa kale oo ku jira dambi weyn iyo dhibaato dhibaatadooda dheeftooda ka badan waxa darar iyo dhibaato qofka u geysanayaan mujtamaaca u geysanayaan iyo bulshada ayaa waxay ka badan tahay dheefta uu qofku ka helayo khamriga waxyaabaha lagu tilmaamay waxa kamid ah ee dheefiisa inuu yahay la sheegay waxa ka mid a inuu lafaa qofka dhiso oo waxa weeyaan manaaficda ilaahay uu sheegay culimmadu wax badan bay ka sheegeen wa maca dalika ilaahay jalla wacala waxa uu yidhi wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa ilaahay wuxuu yidhi dhibkoodaa ka badan dheeftooda sidaa awgeedna ilaahay waa u xaaraantimay macnaha aayaddaasi wuxuu yahay walaalayaal in shay kasta oo dhib iyo dheef yeesha oo dhibtiisu dheeftiisa ka badato inuu xaaran yahay waddada khamrigana uu marayo culimmaduna waxay dhaheen ashyaada la cuno ama la cabo ama la isticmaalo ama la ysku mudo ama siyaabo kalaha loo qaato waa saddex nooc oo wax dheef keliya ah iyo wax dhib keliya ah iyo wax dheef iyo dhibba leh dheef keliya wixii ah waa tayibaad oo waa xalaal dhib keliya wixii ahina iyo dhiilla mooye wax kale aan laga faa'iidinna waa xaaraan labadaa layskuma khilaafin waxaan kaloo laysku khilaafin shaygu hadduu dhib iyo dheef yeesho oo dhibkiisu dheeftiisii ka badato isna inuu xaaraan yahay sida khamriga maxaad mooday markaa haddii ilaahay uu xaaraantimeeyey shaygii dhibna lahaa dheefna lahaa ee dhibkiisu dheeftiisii ka batay hadduu xaaraan noqday waxaa ka awlaysan shayga dhib mooye aan dheefba lahayn ayaa xukunka xaaraannimada uga awlaysan shaygii wux uun dheefa lahaa sidaa awgeed walaalayaal waa masaa'ish ay culimmadu ku qotomiyeen ama ay u cuskadeen iyo qaacidada ahlulcilmigu u raaceen xaaraantimaynta la xaaraantimeeyey dukhaanka iyo sigaarka dheefba ma laha lagaa yidhi qaadkaa lamida isna wax dheefa ma laha kuwii cunay wax dheefa kuma sheegayaan dhammaantood waxay qirsan yihiin dhib mooyaa wax kale aanu ka soo gaadhin sidaasay qirsan yihiin ilaahayna wuxuu leeyahay yas'aluunaka can ilkhamri waalmaysir قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ولا ليال وحاو إلهي خمرك وحار أنت مي وحاو خمرك الضرر إيا دباته قيسانيا
qofka bini'aadamka caqligiisii iyo garashadiisii waxaa taa ka dhalanaya adraar kale oo ah inuu qofku naftiisa halaago, inuu wax laayo, inuu ummadda mujtamaca ku tacadiyo, inuu waxba ismaamuli kari waayo oo uu geysto qatli iyo dil iyo fasaad iyo waxyaabo badan oo kale. Tuuganimaa ka dhalata qatli iyo dil baa ka dhasha. Waxaa ka dhasha qofkoo naftiisa dilaa ka dhalata, qofkoo dad kale ku tacadiyaa ka dhalata adraar, qofkoo xoolo daday leeyihiin xoog ku qaataa ka dhalata adraar aad u badan baa ka dhalata. Waxaa ka dhalata qofkoo xanuuna qaada ayaa ka dhasha. Sidaa ogeed baa ilaahay qur-aanka wuxuu ku yihi innamaa yuriidu shayaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi lkhamri waalmaysir wayasuddakum can dikri illaahi wa can isalaa fahal antum muntahuun. ilaahay wuxuu yihi khamri iyo maysir waa rijsun, waa qurun oo min camali shayaan ka mida. Waa ayadda hore ilaahay ku ka tagoo ka dheeraada buu ilaahay yihi agtiisa marina. saasuu yihi ilaahay jalla wacala. markaasuu ilaahay wuxuu yihi shaydaanku wuxuu doonayaa inay markaa khamriga cabtaan, maysarka iyo qamaarka ciyaartaan, inuu isku kiindiro oo barkiin babadhacada u noqdo oo kadibna layslaayo barkiinna birta ka aasashaan buu ilaahay yihi. innamaa yuriidu shayaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi lkhamri waalmaysir, inuu intuu labadaa shay adeegsadaa isku kiindiruu ilaahay rabaa buu yihi. oo dabeedna islaysaan, oo dadna barkiin badlaayaan, barkiinna bardilaan, cadow daawad gaayo kala gaayna aa noqotaan. ilaahay wuxuu yihi wayasuddakum can dikriillaahi, waxa uu doonayaa markaa khamri idinka dhaamiyo uu idinku mashquuliyo qamaar iyo maysir iyo turub iyo wixii lamidana, inuu ilaahay cibaadadiisa idinkala dagaalamo, salaadiina aa ka tagtaan, soona aadaysaan, ilaahayna aa ka fogaataan, ilaahay dikrigiisii oo dhanna ka tagtaan. wayasuddakum can dikri illaahi wa can isalaa, ilaahay wuxuu yihi fahal antum muntahuun. waar maydun isdaba qaban oo haddaa dhowdiin buu ilaahay yihi jalla wacalaa waanadayda iyo warkayga intaa qaadataan iyo amarkayga maydun isdaba qaban oo maydun ka tegi khamriyo maysir buu ilaahay yihi. shaydaanku walaalayaal, waxaad ogtay inuu yahay cadowga bani aadamku uu leeyahay cadowga ugu xun. aabbaheen aadan buu jannada ka soo saaray, innaga ayuu wuxuu inala rabaa inuu meel daran inagu hubsado, meel daran inuu inagu hubsado. walaalayaal, ashyaada ilaahay jalla wacalaa uu xalaaleeyey ama wax la cuno ha noqoto ama wax la cabo ha noqoto, dhammaanteed waa ashyaa tayibaada. ilaahay wuxuu waa xalallahu, ilaahay waxa uu xalaaleeyey tayibaadka, waxaanu ilaahay xaraantimay khabaaista iyo waxyaabaha xunxun. shay kastoo ilaahay uu kaa xarimay waa shay adiga dhibtaada iyo aakhiradaada inaad seegto ay ku jirto oo ilaahay uu kaala dagaalamayo. cid rabbigaa ka aqoon badan oo maslaxadaada uga taqaanaana ma jirto. ilaahay isaga ina abuuray cid maslaxadeenna ka talisa ilaahay jalla wacalaa oo addoommadiisa uga aqoon badanna ma jirto. arrinta ay aayaddu tilmaantay oo ah in khamriga cadaawad laga faa'iido, oo ah in dagaal laga faa'iido, oo ah in tacaddi inuu qofku dadka ku tacadiyo laga faa'iido, waa arrin cid walba ay qirayso oo ama cid khamri cabta aragtay ama iyagaba lagu ibtileeyey. waxaa dhacda qofku inuu duleeyo ehelkiisa oo uu laayo caruurtiisa oo uu xaaskiisa dhib u geysto oo uu kuwii dhalay dhib u geysto oo uu mujtamaca intii uu arkay dhib u geysto oo ay kuwii khamriga wada cabayaan islaayaan, waa mid macruuf oo dhacda oo aan qarsoonayn. walaalayaal, khamriga culimmadu waxay dhahaan waxaa la mid ah wax kasta oo qofka bani aadamka caqligiisa kaxeeyo oo tagsiiya oo ladayo darab kuu sababa, waxaasi ha noqdo ama mid la cabo sida khamrigaas oo saa'il oo dureera, ama ha noqdo kuwo la liqo sida kiniinada, ama ha noqdo mid la ysku mudo. dhammaan mukhadiraadku waxay la xukun yihiin waxyaabaha qofka caqligiisa bedela ee maandooriyayaasha la yidhaahdo,
dhammaantood waxay la xukun yihiin khamriga ayay la xukun yihiin rasuulkeenu sal allahu calayhi wasalam waxaa saxiixu muslim kaga sugan min xadiidi cabdillaahi bnu cumar radia allahu tacaala canhu wacan aabihi wacan saxaabati rasuuli illahi ajmaciin waxa uu yidhi cabdillahi bnu cumar nebigu wuxuu yidhi kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraamun wax kasta oo maandooriya ahi buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa khamri buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kasta oo maandooriyaahina waa xaraan waa xaaraan nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam faman shariba alkhamra ninka khamriga cababu nebigu yidhi ee aan toobad keenina idmaan ku sameeya ee khamrigaas cabitaankiisa caado ka dhigta walam yatub ee aan toobad keenin lam yashrabaha fi laakhirati buu nebigu calayhi salaatu wasalaam aakhira kuma cabo aakhira ilaahay jalla wacalaa walaalayaal waxa uu ku diyaariyey sida ilaahay qur-aanka ku sheegay nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa ku sheegay dadyowga ahlu jannaa waxaa loo diyaariyey maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar wax aanay dhagina warkiisa ka bogan ilina ka dhargin oo arkin oo aanay koobin qof bini aadana caqligiisa aanu ku suuraysan oo ku soo dhicin oo naciim iyo badhaadho ah waxaa ka mid ah togag khamri ah ayuu ilaahay jalla wacalaa u diyaariyey dadyowga ahlu janna ah khamrigaas aakhiro waa khamri aan darar lahayn iyo dhib waa khamri dhib dhammaantii laga saaray togag caana ah togag khamri ah togag kala duduwan ayaa ahlu janna hoostooda yaacayo ay siday doonaan uga darsanayaan waa ka ilaahay qur-aanka ku sheegay waanhaaru min casalin musafan buu ilahay yidhi waanhaaru min khamrin ladatan lishaaribiin ilaahay wuxuu yidhi togag caanaa qaar malaba qaar waxa weeyaan khamri ah ayaa ahlu janna hoostooda yaacayo kuwa cabay ay macaansanayaan buu ilahay yidhi ladatan lishaaribiin togagaasi waxaa ka qadaya ninkii waxyaabaha maandooriyaasha adduunyada ku isticmaalay aakhira markuu tago afka saari maayo waayo ilaahay jalla wacalaa buu caasiyey oo uu macsiyo ka galay oo isagoon ka toobad keenina waa ku dhintay taasna abaalkeedu wuxuu noqday ilaahay inuu ka xarimo inay waxa weeyaan togagga afka saaraan ahlulcilmi ee qaarkood waxay dhahen xadiiska macnihiisu waxa weeye jannada qofkaasi geli maayo waa waciid shadiida walaalayaal khamri waxaa ceeb ugu filan in qofka cabay iyo ka cabsiiyey iyo ka iibiyey iyo ka laga iibiyey iibsaday iyo ka suuq geeyey iyo ka loo suuq geeyey iyo ka soo qaaday iyo ka loo qaaday intuba inay malcuuniin ilaahay agtiisa ku yihiin hada rawaahu imaam axmed biisnaadin saxiix ilaahay dhammaantood kuwa dhammaantood waa nacnaday lacnadu waa maxay waa inuu ilaahay naxariistiisa kaa fogeeyo oo haddii ilaahay naxariistiisa kaa fogeeyo xaggeed qaban yaad u eerani yaad u qayshani yaa wax kugu falaya yaa wax kuu tari karaya kumaan ilaahay ciduu la collaytama ee jiraysa waayo in yansurkum allahu falaa haaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi haddii ilaahay ku hoojiyo oo rabbi ku talagala inaad hoogto oo aad ilaahay la collaytanto ood rabbigaa cadaawadu la badheedho yaa ku magan gelinaya yaa rabbi kaa celin kara kumaad u eeranaysa yaa tahay xataa aad rabbiga isku taagto insaanku waa daciif wa khuliqa linsaanu daciifan buu ilahay saa ugeed ba ilahi wuxuu uhi yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid dadow idinku waxaatiin kuwa baahan baahi dhaba baahan dhammaantiin ilaahayna waa alla ghaniyo hodana oo ma baahda oo loo baahdaa weeyaan ilaahay jalla wacala wallaahu huwa alghaniyu alxamiid waa alla ghaniyo hodana oo xamiidun maxmuudun la mahadiyo alla sharaf le weeyo dulqaad badan alla ciddii wanaag samaysa mahadiyo oo u abaalgudo weeye ilaahay waxba idinkama baahnaa
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما إلى علية ربي محيدي كباهية محوس عذابك إنك فليا حتى إذن كتوصناتان وربي كصوب أحدان واجب كيسي وإلهي شرعي كيسي قالتان إلهي عذابك إنك فليا ووتر يا مجر تولاي لكن هذا إلهي إذن كعاصدان وربي قيل لدقالنتان ربي قيل عقابك سيسك عين كريميسان نبي عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الشديد بلاين أدوم ماذا إذا وحد أشيك تابع لقول النبي عليه الصلاة والسلام نبي عبادي أني أنا الغفور الرحيم إلهي وحد أدوم ماذا إذا وحد أشيك تابع الله نحريس بدن أدن بداف بدن أعدي توبتك أنت حقي سوصو عررت أي سوصو نقطة أي قبض فلأي سميين ربي قعماه وقهوص لكتا الله ودن بداف يولي بأن حريصان يو نفتا أي سيداء وقن حريص بدن إنا نعي وشيك بإلهي جل وعلا وأن عذابي هو العذاب الأليم والعذاب الشديد نبي عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم إيهين عذاب كيغو وحك الله ذو الشيكتا إدي عاصدا إيهيغو كبرتا إيه رب الله دقالنتا إيه حدود ديسك قدوبتا وحاذو الشيكتا ولايه العذاب كيغو إنو دريحي ولا ليال إلهي عذاب كيسا ما يسكعين انكرنو إلهي عقاب كيسا إهدو إلهي دونينو عذ عقابه إلهي وادو القاد بذي ودتك وأوكادية لكن هذا عيدك عن تقولك إلهي جل وعلا وإلهي كعراضه أو دانين وقبته عيدك علني سامتشرت وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد وله إلهي عرس سنستدرجهم من حيث لا يعلمون إلهي عروانو كاذي بقر بلن بالردي كوة دقادة إلهي كعسي إلهي عري وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إلهي عري أدوم ماذا إلهي عدي كبرتي مركو إلهي قعان تقوله سنة أمم كيوغو الرئيسي آني حبادي وقفكن أين قفو قبحسن إلهي الرئي عادو حلاقي إلهي الرئي هودو حلاقي إلهي جلو على رئي ثمودو حلاقي إلهي الرئي نوحان حبادي كبحسن انتي النبي الرعظيم موياني صلى الله عليه وسلم سيدا سوك على إلهي مركو عيدك عن تكو دقان عيدي كفكم بلايل ولا ليال واجب قفو لا مسلم سارا وحا إنو إلالي حدود إلهي وانو كتح وانو كقدبين حدي وخطا كدعا ودقدق توبت كانو والله إلهي سغا نفين نوغا نحريس بدن إلهي قرآن كوحكود ولا تقتل أنفسكم إن الله كان بكم رحيما نفيه نها ليننا إلهي نفيه ني سغا إذن كان حريس بدن بوليه جل وعلا إن الله كان بكم رحيما نفتا لديك السدي إيه لديك إلهي كوكو أبوري با إلهي وحو كليه وارح الدين إن الله كان بكم رحيما بوليه سيدا وقيت با شرعي وحالكو حرمي قوفك مسلم كاينو نفتي سدلو أما هكو ديلو الرصاص ويتو يغشو أما هكو ديلو ينو مديس قليو أما هكو ديلو ينو سنعبو أما هكو ديلو ينو اسقرحيو كلها وحران كلها نوا من كبائر الذنوب كلها نقف حكم مضنيا إنو جهنم قالو إلهي جل وعلا نكف قادو حتى مركي جهاتي قوشيري sharciga iyadoo gaala la dagaalamayo gaal safkii lagu jiro oo muslimiya gaal islaynayaan ayaa ilaahay wuxuu xarimay muslimkii dhaawacmay waxa laga xarimay inuu naftiisa dilo naftiisa inuu dilo laga xarimay fama baaluka miskiinka isqarxinaya fama baaluka ninka dad intu mutafajjiraad isku xuro isqarxinaya shaki ma laha inuu cadaab fariisa ku doontay shaki ma aha inuu isagu wax weeyaa naftiisa dilay ولا لا عقلك إلهي وإلالي إلهي بني آدم كوكو كرامي ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا بله بني آدم بإلهي عقلك وشرفت عقل انت شرف إلهي إلى عقلك السيد بهايم الأنعام إيما يارانك أما كواين ورنها نقط أما كواين عنها نقط
ama kuwa samada duulaya duyurta ah noqdaan iyo shimbira ma laha aqligaas laakiin ilaahay bini aadam buu ku karami markaas ilaahay wuxuu ku waajibay inuu ilaaliyo ilaahayna ku caabudo wixii darar iyo dhib ku ahna uu ka ilaaliyo aqulu ma tasmacuun wa asalu llaha li walakum atawfiq alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudah wabacdu walaaliyaal waxa aynu nidhi sidaa aynu sheegnay waxa khamriga la mid a wax kasta oo aan la cabin oo qofka gaadhsiin kara wixii khamrigu uu gaadhsiinayay iyo wax ka badan taa macnaheedu waxa weeyaan maandooriyo dhammaantii inuu xaaraan yahay maanta beledkeenna walaalayaal masaladan culimmadu iskuma diidana mukhadiraadku iyo maandooriyaasha kala duwani inay la mid yihiin khamriga inay la xukun yihiin culimmadu waa masale aanay isla diidanayn walaalayaal khamriga hadduu qof ictiqaado ama waxyaabaha maandooriyaasha ilaahay xarimay inay xalaal yihiin hadduu ictiqaado culimmadu waxay dhahaan diinta islaamka uu ka baxaya hadduu muslim ilaahay iyo rasuulkiisa kirsana ahaa waayo wuxuu ka mid yahay khamriga xaaraantimayntiisu waa mimaa yuclamu min diini lislaami bidaruura waa waxyaabaha cid wale oo muslimi ay ogta inuu xaaran yahay oo aan cidna ka qarsoonayn ee daahirka ah walaalayaal maanta magaalada aynu joogno waxaa ku batay waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo dhallinyarteennii iyo dadkii muslimiintaa dhexdooda galay oo magaalada lagu kala iibsanaya oo bithamanin baksin daraahima macduudatin la kala siisanaya iyadoo kaabo badan loo dhigay waxyaabo maandooriyaan oo fara badan oo qiimahooda la jebiyey oo ummaddan la rabo dhallinyarteeda iyo faca u soo kacaya in lagu baabi'iyo waxay leeyihiin waxyaabahaasi qaar la cabo waxay leeyihiin kuwa laysku mudo sida irbadaa laysugu mudo waxa ay leeyihiin qaar kiniina sida kiniinada loo qaato waxa ay ka kooban yihiin dhammaan anwaacda mukhadiraadku uu ka kooban yihiin kokayin iphone waxa weeyaan maaragtay afyoon waxyaabaa lamidka ah xashiishad bijamiici anwaacihaba maanta magaalada hargeysa lagu kala gata yaa soo keenay waxaa soo keentay cid aan ummaddan maslaxadooda iyo khayrkooda todna ka shaqaynaynin gaalaa soo waariday caalamulislaami oo dhan baa la geeya meel walba baa mushtari baa loo geeya ujeeddaduna waxa weeye ummad kasta dhallinteedii iyo ciddii u soo kacaysa in lagu baabi'iyo sababtu tahay waxyaabahaasi waxay baabi'iyaan ragannimada qofka way baabi'iyaan caqligiisa way baabi'iyaan waxay sababaan jihaaska hadmiga ama dheefshiidka xanuunno kala duwan ayaa ku dhaca beerka qofka xanuunno kala duwan ayaa ku dhaca qofka kiirada iyo dadnimada ayaa ka tagta waxay u qaybsamaan cumuuman laba qaybood qayb qofka dhiiggiisa kicisa oo munashidaad la yidhaahdo oo qofku uu noqonayo qof hawadaa hehaabayo oon wax alaala wuxuu samaynayo ogeyn iyo qayb qofka khumuul ku rida oo gebigiisaba qof hurdo ka dhigta waxaa laga qaadaa xanuunna beerka ah waxaa laga qaadaa qaar jihaaska hadmiga ah waxaa laga qaadaa xanuunna qofka baabiiya daakiradiisa ayaa laga qaadaa lacag baa la siistaa oo awlaaddeenni iyo caruurteenni iyo dhallinyarteenni ay siisanayaan waa la jebiyey oo waxyaa qadar yar baa la iska iibinaya ujeeddaduna waxay noqonaysaa berri in mujtamacan ummaddiisii lagu duulo dhallintiisii in lagu duulo sida umamka kaleba loogu duulay dowladaha waaweyna adduunka ka jira waa loo iibgeeyaa dowladaha qaarkood waxay ka bixiyaan waxay ku bixiyaan miisaaniyad ka badan miisaaniyadda dalkeenna 20 jeer ka badan ayaa waxaa lagu bixiyaa keliya in mukhadiraad lala dagaalamo tanna cidna uma maqna ceelna uma qolna ceelna uma qodna cidna uma maqna firii weeye wax walba waa layska soo gelinayaa xaqiiqo jirta weeyaanoo dhallinyar badani og tahay wax qarsoon maaha ujeeddadu waa hal shay ama haddaan si kale u idhaahdo waa laba shay in dhaqaalo lagaa sameeyo oo shalay qaad baad ku dabargooday oo dhowr bilyan oo dollar maalin walba kaala taga
oo lacagtaadii iyo dhaqaalahaagii la tagay oo dad kale loo geeyo wax faa'iido kaaga soo noqdaana ma jiraan maantana in lagu in waxa lagu waxa laga dhigtay suuq mukhadiraadka la keeno oo laga beec mushtaro oo dhaqaale intii hadhay lagu qaato ujeedada labaad waxa weeye dhalintii dalkan iyo intii dadka wax u tari lahayd berri markay kobcaan ee kacaan in lagu baabiyo oo deedna ay noqdaan dad aan mustaqbal lahayn ay noqdaan dad dadka laaya ay noqdaan gaangis guryaha xada ay noqdaan kuwo iyagu isku duula ay noqdaan kuwo xaafadda uu ka dhashay iska daa cid kale wixii yaalla xada mukhadiraadku waxay sababaan qofka inay intay dadnimadu ka tagto uu hooyadii iyo hablahooda kufsado wallaahi waa run wax aan sheegaya ma aha ciid kale ma u turayaa qofka intaa sameeyey ciid kale u turi maayo maanta waxayna haysta ama qadiyadaasi ay tahay cadow duulimaad khatiira inagu haya magacyaan waa wanaagsan baa loo bixiyey magacyaan waa wanaagsan ayaa loola baxay ibliis markuu ku luminayo kooran maayo jahanama kaale ila gal laakiin wuxuu kuu sheegayaa magac fiican oo aad wax ku qaadato walaalayaal waajib waxaa ku ah qof kastoo waalida inuu awlaaddiisa maanta hoos u eego waajib waxaa ku ah qof kastoo waalida inaanu awlaaddiisa dhuunigooda iyo dharkooda iyo meeshay dhaxan ka geli lahaayeen keliya aanu ka shaqaynin waajib waxaa ku ah inaad ogaato awlaaddaadu cidday raacdo awlaaddaadu waxay samaynayaan inaad ogaato haddii internet laga qaylinayay internet cadow ka badan baa dalka soo galay cadow ka xun baa dalka soo galay cadow aad iyo aad u xun baa dadkii dalka soo galay waxyaabahaasi waxa ugu horreeya qofka dhallinyarta ahi uu ka helaa meelaha uu ka helo saaxiibada xunxun baa ka mid a rasuulkeennuna hore uu inoogu sheegay inay ka mid tahay asbaabaha qofku uu ku lumo inuu asxaab xun yeesho waxaa laga yaabaa qaar waalidiinteenna ka midihi xusnu niya iyo niyad wanaag inay awlaaddooda wax walba u siiyaan oo wuxuu dalbado oo farta laga saaro laakiin muxuu sameeyaa xaalkiisu halkuu marayaa aanu ogeyn berri markuu haawiyo ka laalaadsamo oo meel aanad gaadhaynin oo tawaawacba kaa taraynin uu gaadho deenaad u tawaawacdo maaha nebigu wuxuu uhi kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyatih dhammaantiin mas-uuliyiin baa tihiin qof walana ilaa idinka idinka midana raciyadiisa intuu ilaahay raacsaduu weydiinayaa idaa waqafta bayna yaday illaahi markaad beri ilaahiis hor taagto ee mid kastoo inagaynagamadiis hor taago ilaahay waxa uu ku weydiinayaa naftaada iyo ciddaad mas-uul ka ahayd buu ilaahay ku weydiinayaa ilaahay ku weydiin maayo adduunka kale iyo dowladaha kale siyaasadahooda waxa ka dhacaya ee aynu wakhtigeenni ku bixinno fadhudirirka midhan ku noqonnay ilaahayna weydiin maayo umam kaleo inaga maqan xisaabtooda ilaahay teenuu ina weydiinaya guryaheennuu ina weydiinaya awlaaddeennuu ina weydiinaya ehelkeenna iyo dumarkeenna ayuu ilaahay ina weydiinaya waar aynu hoos u eegna awlaaddeenna rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay saaxiibka xumi inuu qofka haawiyo geeyo nebigu wuxuu uhi almaru calaa diini khaliili qofku diintuu saaxiibkii haystuu haystaa falyandur axadukum man yukhalil midkiin ciduu la saaxiibayo dhugmaha u yeeshay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam cid walbaa iskala saaxiibay haddii aynu nahay waalid waxaynu cumrigeenni ku bixinay saddex shay dhuuni iyo dhar iyo meel la galo laakiin in badan oo inaga inaga midihi ghaafiliin baynu ka nahay xaqiiqada awlaaddeenna baalahaasi waxay qofka gaadhsiiyaan inuu gurigooda xado waxay gaadhsiiyaan inuu wuxuu hanti haysta iibiyo waxay gaadhsiiyaan inuu isagu cirdigiisa ka tanaasulo hablaha haddii la baro mukhadiraadkaas inantu waxay gaadhaysaa haddii ay mukhadiraadkii helayso cirdigeeda iyo sharafteeda bay ka tanaasulaysaa dabeedna waxay noqonaysaa ulcuuba waxa weeyaan sidii la doono laga yeelo walaalayaal aynu fadhiga ka kacno aynu guryaheenna hoos u eegno aynu caruurteenna dhugmo u yeelanno aynu kula dadaallo tarbiyada wanaagsan aynu kula dadaallo awlaaddeenna hablaha hoosa loo eego hablaha waalidow hoosa loo eego inanta tobankii habeennima maqnaanaysa ee habeen oo dhan suuqa wareegaysa xaggee ku maqantay maanu waalid dhalin miyaanu walaallo dhalan miyaanay ragu dhixin miyaanay kuwii rag ahaa miyay dhinteen giiradii xaggay marto dadnimadii xaggay marto
wixii raka turi jiray ee rag ilaashan jiray ee ragu waxa weeyaan cun u geli jiray ayaa maanta agteenna waxa ay noqdeen wax liita oo aan dan laga gelin. Cirdiga iyo sharaftu iyo hablaha iyo ehelku miyaanay ahayn kuwii laba reer isku layn jireen? Miyaanay ahayn kuwii ragu guyi jireen? Miyaanay ahayn kuwii lagu cadaawad iyo nabadba lagu gunti jiray? Maxaa sababay inaad 10 habeennimo 12 11 markaad suuqa u dhaadhacdo aad aragto hablo bannaanka taagan, aad aragto hablo baabuur saaran oo qosolka ka dhacaya sekede laga maqlayo? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Walaalayaal, ilaahay aynu ka baqanno, ilaahay aynu ka baqanno, ragu dib isugu noqonno. Waar ilaahay xaggiisa ha loo yaco, waar ilaahay ummadda ha lagu waani. Allahuma salli calaa muxamedin wacalaa ali muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعل أمرنا كله سهلا مسهلا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلحنا وأصلح بنا. اللهم أصلح شبابنا وشباب المسلمين. اللهم أصلح شبابنا وشباب المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وأقم الصلاة.